xilligu waa doorasho xulashada shacabku waxay noqon doontaa mid saamuun ku yeelata mustaqbalka bari waa waqtigiini waa xilligii rajada muddada badan aad naawinayseen muwaadin u meel dayay mustaqbalkaaga ubadkaaga iyo dalkaaga hooyo Wadani hooda laata, ilinka guushana u fura Wadani doorashada u hura, Wadani no hogaamika Wadani ambalyada u tira Waxay u gaadhnay, waqtigii rabitaankii nu rumoobi lahaa Waxa la gaadhay, waqtigii aynu dalka ka samaysan bixin lahayn dhibaato kasta iyo go'doon kasta waxa la gaadhay xilligii laydin adeegi lahaa shacabka loo danayn lahaa dowladnimo aad ku noolaan lahaydeen waxa shacabka dowladdu xaq ugu leeyihiin inay helaan daawooyin aan dhicin oo qayaysan iyo cunto la hubiyey oo aan iyaduna dhicin shacabkaygo halkakii qarankane cabdiraxmaan ahaan ma qabo inuu dhammaaday halganna dhowr ah ayaa mujtamacani soo galay oo soo taxnaa faniyiintii axmed guray sayid maxamed cabdilla xasan daraawiishtii iyo halgamayaashii asalam halganka maanta kuwaasi hore oo dhan waxaan qabaa inuu ka adag yahay kana duwan yahay waana sababta aan ugu taaganahay inaan qarankan hogaamiyo waxaynu nahay suuq ganacsatada dunida ku xisaabtanto waxaynu nahay dad aan iyaguna xataa erbo samaysan ma aqbali karo mana ahaan doonto wax sii jira arrintaas dunida waa la ganacsanayaa waxaan yaqiisanahay ilaa maanta dariiqyada loo maray ama jidalka loo maray aqoonsiga dalka inaanu noqonin mid miradala ballan ayaan u qaadayaa shacabiga sida barnaamijka xisbiga ku cad inaan qarankani aqoonsi la'aan sii ahaan doonin Wadani hooda laata, ilinka guushana u fura Wadani doorashada u hura, Wadani no hogaamika Wadani ambalyada u tira